warbaahinta iraan ayaa ku warantay alersa agberi oo u dhashay dalka iraan haystana dhalashada <laughs> brintain la deldelay kadib markii lagu eedeeyey inuu basaasay brintain master akbury oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga ayaa iraan ayaa la xidhay sanadkii labada kun iyo sagaal iyo tobankii wakaaladda wararka garsoorka ee iran misan ayaa ku warantay inaldhesa akberi la deldelay inkastoo aanay sheegin wakhtiga iyo goobta u ka dhacay xukunka dilka ah ra-iisul wasaaraha brintain ayaa xukunka dilka ee lagu fuliyey akbari ku tilmaamay mid fulinnimo ah islamarhaantaas ina naxariis darra o ka dambeeyo rajiimka iran sida uu sheegay dowladda brintain waxa ay hore uga codsatay mas-uuliyiinta iraan inay sii daayaan ninkan haatan la deldelay master akbery waxaanay ku tilmaamtay xukunka dilka ah mid siyaasadaysan iraan waxay toddobaadkan baahiysay muuqaalno muujinaya waxa u muuqday agbaryo oo lagu qasbayo inuu dembiga qirto ninkan la deldelayee horena usoo noqday wasiir ku-xigeenkii iiraan ee gaashaandhiga ayaa waxa u sheegay in cod ay heshay b b cida barasia in la jirjilay si markaasi logu qhasbo inuu markaasi qirto dilka amaba eedaynta lagu soo eedeeyey dilkan deldelaada iiraan ayay ku fulisay wasiir ku xigeenkii hore ee gaashaandhiga ee dalkaasi dhalashada burintin haystay ayaa markan dabka kusii shidaya khilaaf u dhexeeyey dalalka brintin iraan axana tani tahay mid dhabaha u jeexaysa inuu corkaisku shariro khilaafka marka horeba silka ku hayay ee ninkan la deldelay ee horena brintain u sheegtay in la sii daayo